السلام عليكم وحاجري شيكو حكمت بدن شيكذا سيو دحمرتي ويل لالن يروه يو وداد عالمة وحاجري جري زمن ذي نغهوري ويل لالن يروه ويل كاسي وحاجه وريري سدح سؤالوت ومرو اللي بأكو سواسي مال المعلمة كامدة وحا أسيري سؤالهان بل راسو وحكا عاقن عيا أو كاغا جواب راسو أيو إسيري ويل كي لالن يرادة أها وحا أسوري ذي داد بدن وجامعين waxa uu weydiiyey saddex su'aalood balse waa uu waayay jawaab waafi ah oo ku qanac waa uu waayay wiilkii dhalinyarada ahaa waxa loo sheegay inuu jiro sheek caalim ah oo zamankaasi jiray wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu soo raadiyay sheekhi caalimka kadib waxa uu la kulmay sheekhi caalimka ahaa waxa uuna weydiiyey saddex su'aalood waxa uuna ku yiri sheekhu waxaan rabaa inaad iga jawaabtid saddexdan su'aalood oo qalbigayga jahwareer badan ku riday وسواس بدن ايغو ردي ايان ربا ان ادي خانعسو و ادي جوابتو شيخي ايا يري وان كاغ جواب ايا انتي كران كيغا اه اي ويدي ايو يري شيخي ويلكي دلن يرد اها شيخي وحا او ويدي اي شيخو وحان كو يدين ايا الهي مجرا هدو سجرو اتوس ايو يري ويلكي دلن يرد اها شيخي او سؤاشي كو واد لايا بان ويلكي هدنا وحا او ويدي سؤاشي لواد وحا او يري شيخو قدرت مجرتا سؤاشي سدحاد أيو ويدي شيقي وحاو نجري شيقو شيدانك نار أيا لغا أووري إلا هين وحاو نو شيقي إن او نار غالي يو شيدانك مركا سيدي وح دبكا سميسان و وحاو غتاري كرا دبكا لي إلين دب هدي لغو درو دبكا لي وحبا اسكا مقاضي يان أيو يري ويلكي دلن يراد أها شيقي أيا لي يابي سؤالي هي يابكا بدنا و عجيبكا بدنا أو ويلكا دلن يراد أها ويدي شيقي نوا أووريري إن مدو أها يو آمسنا وأنا فكريجي كبعد الشيخي وحا أو ربح شو حوك بدن قدفتي ويلكي دلن يرادا أها ويلكي دلن يرادا أها واقو يابي شيخو وحبان كويدي اي محاد إدي شي أو أدو حناق دا يجري ويلكي دلن يرادا أها مركز بو شيخي أو جبابي ما آنا نحناقي ربح شادو وحا أي جباب أتهي سدح دا دي سؤالوت أدي ويدي سي أي جباب أتهي أي يجري شيخي ويلكي دلن يرادا أها وحا أولا يابي هذا الكشيخة waxa maskaxdiisa gali weysay su'aalahan adag uu weydiiyey idar baxshadan leeyahay saddexdaas su'aalo jawaabtooda waye wiilkii oo yaaban ayaa yiri sheekhu kuma fahmine ifahansi ayuu yiri wiilkii dhalinyarada ahaa sheekhi ayaa ka jawaabay su'aashii koowaad su'aashaasi oo ahayd ilaahay ma jiraa hadduu sa jiro itus waxa uu yiri sheekhi wiil yahow dhalinyarada ah darbaxshada markii aan ku dhuftay maxaa dareentay ayuu yiri sheekhi wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa yiri aad ayaan u xanuunsaday sheekhi ayaa yiri xanuunka aad xanuunsatay sidee ayuu u egyahay itus ayuu yiri sheekhi wiilkii dhalinyarada ah ayaa yiri sheekhu xanuun lama arkee ee waa la dareemaa ayuu yiri wiilkii dhalinyarada ahaa sheekhi baa yiri jawaabtii koowaad waa taas ilaahay lama arko ee waa la dareemaa ayuu yiri sheekhi sheekhi caalimka ahaa haddana waxa uu u jawaabay wiilkii dhalinyarada ahaa su'aashii labaad oo ahayd qadartu ma jirtaa jawaabtii labaad sheekhi ayaa yiri wiili haw dhalinyarada ah xalay miyaad ku riyootay aniga oo ku dharbaaxayo ma ku riyootay ayuu yiri sheekhi wiilkii dhalinyarada ah ayaa yiri maya weli kuma aan riyoonin midaas sheekhi ayaa yiri haddaba qadartu waa taas oo way dhacdaa qadar ku qoran ba ahayd in aan ku dharbaaxo ilaan wiilku kuma uusan xisaabtamaynin sheekhan inuu dharbaxsho ku dhufanayo waxay ahayd qadar qoran jawaabtii saddexaad oo su'aasheedii ay ahayd shaydaanka naar ayuu ka samaysan yahay sidee baa looga cadaabi karaa naar kale ilaan dab haddii dab lagu daro waxba iskama bedelayo sheekhi ayaa ka jawaabay jawaabtii saddexaad waxa uuna yiri sheekhi wiil yahow dhalinyarada ah gacanta aan kugu dharbaaxay oo aad ku xanuunsatay maxay ka samaysan tahay jirkaaguna muxuu ka samaysan yahay ayuu yiri sheekhi wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa yiri gacantaadu waxay ka samaysan tahay maqaar korkeygana waxa uu ka samaysan yahay isna sidoo kale maqaar sheekhi ayaa yiri haddaba sidee dharbaxshadeeda ku xanuunjisay iyadoo ka samaysan maqaar jirkaaguna ka samaysan yahay maqaar wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa la yaabay jawaabahan waafiga ah oo la siiyey oo weliba si xigmadaysan loo siiyey ayuu la yaabay wiilkii dhalinyarada ahaa sheekhana waxa uu yiri ilaahay lama arkee ee waa la dareemaa mar walibana waxaa la arkaa awoodihiisa waaweyn oo aan marnaba qarsoomaynin cirkan weyn oo aan lahayn tiir dhulkaani baaxaddaan la eg bani aadankan iska socda aqligiisu taam yahay wax walba cabirqaadasho ayay leeyihiin ilaahay awoodihiisna ma qarsoona wax waliba oo ku saabsan ilaahay awoodihiisa bannaanka ayay wada yaalaan balse wiilka dhalinyarada ahaa
isaga oo sidaasi oo dhan wax u fahansanaa ayaa haddana waxa wareeriyay shaydaan waxa uu qalbiga ugu riday waswaas waxa uuna ku waswaasay saddexdan su'aalood oo jahwareerka badan balse sheekhii caalimka ahaa ayaa ka qancay wiilkii waa uuna ku qancay si waafi ah walaalaha ku xiran jeneralka Cabdixakiin Birow fiidiyogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa jeneralka inaad noo laay garaysaan aad sheer garaysaan subscribe-na aad dahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.